Assalaamu calaykum Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waan is salaamay maanta videogan soo dhigay waa video day in the life maalin nolosheeda bas waxaan tusi doonaa quraacdeeda sidaan waxayo shaah jadiidana waan nii tijaabinayaa oo waan tusi doonaa maanta waan baxanaa waan soo duurduuranaa soo waa kaas soo dhawow oo daawasho wacan Assalamu alaikum kusoo dhawaada channelkayga maanta waxaan ii duubayaa vlog day in the life maalin nolosheeda hadaa subscribe ku hayn channelkayga subscribe ku isaar the video guna cajibiso like isaar share gare insha Allah so maanta planku waxa weeyaan waxaan ku talagalahay intaan tago IKEA waan isla bisay everything like last minutes waxaa liga eri intuu IKEA xiran yahay so waxaan tagayaa maanta HomeSense alaab baan celin doonaa HomeSense store naani waxaan ni doonaa because sharaxaadu saan u arkay wani cajibisay so yeah anyways day in a life wayaan maanta videogan i duubayo so kolleyba intaan bixin waxaan waxaysanayaa quraac أنا قراءة ذا intermittent fasting بان وحياة مكان قراءة ذا وحا قراءة ذا أضو لبية طبعا كأما كودا دور نمو because intermittent fasting بان وحياة so ما أنت قراءة ذا وحياة و French toast أما فرسيس وحل ذا pain perdu و very easy very healthy عانو بس كلها قصة عانو almond milk ما استعمالها عانو حبدنا لقى vanilla extract سكر إنيرو مليحة cinnamon powder باكو درسا انتها بس كل لاقي بس فرن كاغنا وساق هذا نصا فرن كانوا يستعملوا keto friendly وحلوي بيا أدا أربع شيت natural food pantry حاجة من كسب سدا وكيرو so أد بونج عليها هي وكان فرن كوبرف كان قشة because حبذوا ما مالنتي باستعمالها وان يريا because فرن كواقعلي وحلا ردا كيرو fiberlicious أدا أربع قشيد natural food pantry وكهلي كرتا so وكان بانكن بساق هذا قراءة كستبا كريمة كوحيا so وحا أرتف فرن كان برا فكريدي so حاجة بفرن كطول دقة مركز دبنا فرن كواكاس وإنير grill بإنير نقضي so صابا ودح دقة علبتنا سكولاقي آدي كوراجين كذا كوراج سوق دادن صابا ودح دقة مكان برر بندور دقي و very easy breakfast أو عفمات كانوا في عيني هاي because أنا أرت كيلو بوحياة so أنا وي في عيني هاي تكلنا ومعان أو كل بدنك صباح كستوحن كقرا عذانا له أما أكون كل وانكده لا وكنت so كني بنكون بدلا أما وحنا وحيستا كيلو pancakes نيتوسيدون إن شاء الله so وكاس بنكون حلاقي مكان لبضر دنبا grill جرين انتها بكون دنتهاي waxaana ku shubi doonaa maple syrup oo aan ka soo iibsay natural food pantry-na oo zero sugar ah so waa kaas quraacdeeda intaa bay ku dhan tahay
So baalkan baan tijaabinayaa waxa weeyaan 30-day detox tea waxa weeyaan shaaha cabasid subax kaste kani waa subaxdiiba cabasa 3 cishood so bil kana waxa weeyaan habeen dhaaf so kani waxa lagu talagalay deynta kani ku tagtid kana waxa weeyaan bas calooshaada markaas waxdii soo kacdid calooshaada faaruqa uu ku nadiifinaya marka waa 30-day detox description box waan dhigi doonaa imika review baan wadaa imika waa toddobaad waxaan waxayo and mashallah caloosheedu waa very nice, that's all I'm gonna say, and constipation, not especially constipation ko fiican yahay. So wakan waan dhigi description box kada doonaysin taybsitiin inshallah. Wayab. So Wednesday ariyay wax kastay IKEA ma aan alaab badan doonaynta cisho. So markasta dib baan u dhigaa. So maanta waxaan siray no more excuse is diyaari bax. So Wednesday ariyay wax kastay waan soo dhacay alaabtii balkan hor dhigay. Anoo sii baxaya odagaygu yiri xagee tagaysaa? IKEA baan tagayaa. And guess what? IKEA u xiran yahay maanta. maskaxdeeda walahi meelkan kuma qeynhay because of COVID-19 meel kasta way xiran yihiin so IKEA no xiran yahay so waxaan siray it's okay ilaahay ma qorin so imika waxaan tagayaa home sense walaashay waan soo qaaday waan duurduuranaa because jacketkii wax kasta waan sitaa so why not waxaan tusayaa guriyaashana sidee u qurux badan yihiin ma sha Allah imika waa habeen waxba lama arkayo but beautiful houses kani tariigu shiday habeen kaste hadda marka xagga soo maro tariigu way bedilaan I hope itay arkiin anigoo duubaya but check how beautiful it is 2 garage inshallah one day guys one day it's allowed to dream the police can go here around the corner but yeah egg so beautiful mashallah gurigan markasiin kastarigu xiran yahay but siduu u weyn yahay anyways intaa mani to say guys quruxda mashallah so imikaba soo galay maanta waxaan waxaynay bas aniga walaashay wallahi waan duurduurnay meelna ma furnayn everything was closed home sense-na أنا waxaan galaa xagga Gatineau furnaa laakiin intaan soo noqonay way naga xiraan but anyways waxaan doonayaa bas intaan vlog dhamay intaan tuso lashes kan so waa kan sidan buu socdaa waxa weyn lashes mala waxa weyn kulli xabadood kani baa imka sitaa mar badanna waa kulli waa gashan kartaa I really love it
wallahi it's very nice. $20 on Amazon. So yeah, kana waa kan an eyeliner ka marsanaysid and markaa wuu ku dhagayaa. Very nice. I love it. So waa magnetic. Xagan uga soo baxaya because waa iska saaray, but I love it. Adat hin sidoo kale makeup ka dan adin. This is very nice. Link one is for the description box ka, but waa magnetic. So socoto xabad baa iska saarayga kaas. Waxaan marinaysaa eyeliner ka caynkan, and then I don't know inta ku noqonayo because wait, it's very hard. Yaro ku dhagaya. Kaas ku noqday already. It's very nice, convenient. Box kan buu ku yimaadaa, waan intusi boxkaas ku dhex jiro. But yeah, so maanta iga raaleeyahaada because wax badan ba aan plan garay. Waxaan doonay inta IKEA nituso, alaab baan doonay inta IKEA ka soo iibsado, alaab inta cusho, but IKEA uu xiran yahay, Ilaahay baa qoray. Maxay kale HomeSense na waa laga hor xiray. But yeah, videoga dani cajabisay like ii saara, subscribe ku soo biira channelka. Inshallah wano khamiista soo socda. Ade doonaysiina vlog caynkan oo kale, just day in a life. Badan kameraga ma soo galo, but this vlog caynkan oo kale ni cajabiyay. Like ii saara oo iga dhahade, you know, kameraga soo gal. Inshallah. Waa kaas inshallah wano madhow. Maxaa salaamo.